كلانتو وعن او ونكسن داوضيال هالكن واد الجيركة تي في واحد كسو دواتان واركا يجي اد انو غبرتان حلقان اوكالي وحاينو كفاقدي دونا واربحينا دان واراركا انا قيبتان اد الجيركة تي في واحد كودا وان دونتان او اينو كسو قدبين دونا خلاف حيوغان ايا سوكالا ديح قلي لطليها مدحوينها سومالي لان تتوريس ادنا اذن ايا مدحوينها اي لطليها اوتاهاي موسف بيحي عبدي خلاف كان او سالكا كوها يا عرمها دورشوين كالحريرة iyadoo ay soo raqaltahay in saacadaha soo aadan Cabdiraxmaan Cirro uu ku dhawaaqo in xisbigiisa wadani uu ku soo dhaweynayo haweeneeda Soomaaliland sida weyn looga ixtiraamo ee adna aadan oo haatan khilaaf soo kala dhex galay iyada iyo madaxweyne Biixi qodobkaas weyn oo eegi doona oo dhinacyo badan aynu ka wada falanqeyn doona hadii uu ee barraale ka noqdo sidoo kale wararkayaga waxaad ku daawan doontaan oo aan sidoo kale ku eegi doona xuutiyiinta Yemen oo fariin hanjabaad ah hawada u mariyay Soomaaliland isla markaana Soomaaliland ugu baaqay inay ka fiirsadaan dadka maxaabiista ah ee Yemen ta kasoo jeeda oo ay maalmihii la soo dhaafay ku kala xirxirayeen magaalooyinka Burca iyo Hargeysa xuutiyiinta Yemeniyiintu waxa ay sheegayaan in magaalada Barbara tagadaasi gabi ahaanba ay burburinayaan oo ay duqeymo ka geysan doonaan hadii aan la ilaalin xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniinta Yemen ee ku sugan gudaha Soomaaliland qodobkaasi isna waynu eegi doonaa oo waxa aynu ka fiirin doonaa falanqeyn badan ayaynu gelin doonaa qodobadaasi waxay inoogu soo kordhay aad ku daawan doontaan warkan Diljirka TV asaate intaan qodobadaasi oo faafasan guda gelin waxaan ka codsanayaa daawada haday tahay booqashadii kugu horeysay aad halkan booqanayso halkani waa Diljirka TV fadlan subscribe saaro oo gambaleelka furo si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aynu daqiiqad waliba halkan idin kugu la wadaagno iyo xogaha hoose oo aynu idin soo dusino fadlan marka adiguna subscribe-ta inoogu kaab oo muuqaalkan share garay adigoo markaasi dhammaan saaxiibadaada la wadaagaya ku mahadsanid wayahay aynu guda galno wararkii aad maqsheen oo faahfaahsan iyo xubinteena maanta sida aad hordhaca warkeena ku maqsheen baqilaaf xoogan ayaa haatan waxa uu soo kala dhex galay adna aadan iyo madaxweyne muuse biixi cabdi haweeneydan inta aan aqoonin waxa ay haatan ku magacaaban tahay la taliyaha guud ee markaasi madaxweynaha soomaaliland korneyl biixi adna aadan waa haweeney markaasi dhowr iyo lixdan sano jir ah waxaana soomaaliland si weyn looga qadariyaa magaca haweeneydan adna aadan ayaa soomaaliland la soo martay duruufo iyo xaalado kala duwan waxa ayna muddo ka badan 30 sano ay adduunka ka gadeysay isla markaana ay maalinba adduunka uga safraysay sidii ay soomaaliland markaas u heli lahayd aqoonsi oo dunida inteeda kale aqoonsata balse adna ayaa taas gabi ahaanba ku fashilantay haatan waxa ay ku magacaaban tahay la taliyaha madaxweynaha soomaaliland waxaana haatan khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay iyada iyo madaxweynaha ay la taliyaha u tahay ee korneyl biixi adna aadan iyo madaxweyne biixi ayaa wararka aynu helnay waxa ay sheegayaan in laba qodob oo waaweyn la isku qabtay adno ayaa iyo biixi ayaa waxa ay isku qabteen cidda uu xisbiga kulmiya dhisayo doorashada soo socda maadaama adno ay haatan aragtay islamarkaana ay dareensan tahay inay adag tahay in muuse biixi shacabka soomaaliland lagu soo celsho madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi oo arrinkan si weyn uga gadooday ayaa waxa uu bilaabay in gabi ahaanba adna uu markaasi taleefoonka ku jaro isla markaana uusan wax doorashada soomaaliland uusan kala hadlin sidoo kale qadiyadda ay adna iyo markaasi madaxweyne biixi ay isku qabteen ayaa waxa ay tahay in xildhibaan maxamed abiib yuusuf gabi ahaanba faraha laga qaado oo ay muuse biixi xukuumaddiisa u ogolaato inuu yimaado gudaha magaalada hargeysa muuse biixi ayaana qodobkaasi isna diiday waxayna labadaasi qodob sababtay in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galo madaxweynaha soomaaliland korneyl muuse biixi cabdi iyo haweeneyda haatan soomaaliland ugu saameynta badan ee titoreyso adna aadan adna aadan oo ah qabiir dhanka siyaasadda ah islamarkaana lagu bartay inay odorosto saadaalisana siyaasadda iyo xaaladda guud ee gobolka geeska ayaa haatan waxay u muuqataa iyada iyo madaxweyne biixi kuwa shandadaha kala jiidan kara waxayna suuragal tahay bay dadku leeyihiin in adna aadan ay ku biirto isla markaana ay iska dhiibto xisbiga uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cirro ee markaasi wadani oo ah midka haatan ugu saameynta badan Soomaaliland marka laga reebo kulmiyaha haatan markaasi talada Soomaaliland gacanta ku haya adna aadan ayaa waxa wararku sidoo kale sheegayaan in iyada oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya ay qadka taleefanka kula hadashay Cabdiraxmaan Cirro oo ah ninka mucaaradka ah ee madaxweyne Biixi si weyn isku hayeen dhowrkii sane ee lasoo dhaafay iyadoona kala hadashay suurtagalnimada ah in markaasi xisbigiisa ay ku soo biiri karto maadaama ay haatan markaasi khilaafka adna iyo madaxweyne Biixi u dhexeeyo uu haatanba soo shacbaxay xaaladda Soomaaliland ayaa waxa ay markaasi tahay maalmihii lasoo dhaafayna ahayd
ميد اللو سهل اه وحين امو قطا ان حالد سومالي لان اي هاتن عركسي قليسو مرها ديباي اسكود عين مدحوينها سومالي لان ان كورنيل بيحي ايو هوين نيدي لطليها او هيد ادنا اذن او مركاسي موسى بيحي او عركتا ان اي اذكتا هاي سيدي دورشد سومالي لان مركالي موسى بيحي عبد اللوغو سعليل ها سكستبا لما اوغا قلافك ادنا اذن اي مدحوين بيحي هالكا او كودن بين دونو مادام هاتن مدحوين بيحي او كسوغن يهي مقالة عاصمة دا اه هرقيسا هالكا ادنا اذن اي ايانا كسوغن تهي مقالة عاصمة دا اه ادس ابابا اي دالك ايتوبيا وحوسي هاتن دل جيركا تي في اذين شيغيا اسلا مركان اذين حقيجينيا إن أوجرو قلاف مركاسي سلك كوها يلا بدأ قضب أينو إذين شاقني أو هاتن نكاد إحقر حي تتوريسو أدنى آذن إيا مدحوين بيحي سيكستبا حالة دقود مركاسي سومالي لان أينو إيجي دونا إيا وحكا سوكرنا قلاف كهاتن أودا حيا مدحوين بيحي إيا تتوريسا دي أقود ويد أدنى آذن أو هاتن إيا ذنى دنكا إيا إتوبيا كسوغن هدي أينو وراركا كاليه قضب بدأ دل جيركا تي في حلقان أينو كسي سعنو إيا وراركا نحيقا حوتيين تا يمنيين تا ايا وحا اي مركاسي فرين هنجباد اهودا اسو مريين مامولكا كورنيل بيحي سومالي لان ايا لوغو باقي اسلاماركانا لو شاقي ان اي ممنوع تهي اسلاماركانا سومالي لان اي مركاسي ان اي كتاك رفاشي موادنين يمنيين اه او مالين كهر اي سومالي لان كوحر حرتي مقالة دا بروعي حارون تا قوبالكا تقنير حوتيين تا يمنيين تا ايا ورقاد اي سو سارين وحا اي laga dheehan karay hanjabaad in ay markaasi ku jirto maadaama xuutiyiintu ay sheegeen in Soomaaliland ay ka fiirsato waxa ay kula dhaqmayso muwaadiniinta yemeniyiinta ah ee ku sugan gudaha Soomaaliland madaxweyne Biixi iyo xisbigiisa kulmiye ayaa dhawaan waxa ay xireen maxabiis gaaraysa ilaa 8 kuwaas oo ka tirsanaa ama ka soo jeeday dhalasho ahaan dalka Yemen maxabiistan maalmihii la soo dhaafay ay Soomaaliland sheeganeysay in ay markaasii gacanta ku hayaan isla markaana ay ka tirsan yihiin in qaar ka mid ah Interpolka oo markaasii si weyn ay Interpolka Mareykanka ay u raadinayeen ayaa waxa la sheegayaa isla markaana haatan soo hadlay xuutiyiinta Yemen iyagoona sheegay in Soomaaliland ay ka fiirsato talaabada ay ku dhaqaaqayso taasii oo xaaladda uga sii dari karta xuutiyiinta waxay ku hanjabeen in tikada weyn ee magaalada Berbera markaasii ay gabi ahaanba burburin karaan horana waxa markaasii tagadaasi dhismaha iyo agabka ka yaala walaac iyo walwal uu ku hayay dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo dhamaan hantida tagadaasi taala markaasii iyadu maalgeliyay Imaaraadka oo kal horey hadlay ayaa waxa ay sheegeen in Soomaaliland ay ka fiirsato talaabooyinka ay qaadayso waliba kuwa ay ku qaadayso xuutiyiinta Yemen waxaana xaaladu haatan u egtahay mid aad u cakiran maadaama Soomaaliland ba loogu hanjabayo in tagada Berbera markaasii dhowr gantaal ama dhowr hoobiyo oo markaasii qasaare ba'an geysan karo lagu duqeyn karo hadii aysan ka fiirsan maxabiista ay mar waliba xuutiyiinta Yemen ka tirsan ee ay Soomaaliland markaasii ku xireyso deegaanada Soomaaliland oo ay markaasii dadkaas yemeniyiinta ah ay ku sugan yihiin gudaan warkaad kala socoteen warbaahinta caalamiga ah ee Jirka TV halka ayaan ku hakinaya warkankiisa xigta kulmi doona saaxiibyal waxaan idinkaga tageynaa sidaas iyo asalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nabadgelyo